سياسي اسماعيل الربوب او كمدا سياسيين تريس سومالي لان اوهوي او كد دقاي مقالة ده هرقيسة كلا حالي قار كمدا ورباهين تعيا مركيو او رئيسك حالي اسبدل کا سياسة داد اكا دعاي دولو ديگان کا سومالي ده ايتوبيا وحانو سور دووي اسبدل کاسي كوكو هورا ايتوبيا ده وحوية ودن کا اوو حد المي داد فرابادان ودن کا حد المي لين اقتصاد کا اوو علوس حد المي جيس کا افريكا لك سيالة فرابادان حد المي بحاها ودن ده جيس کا افريكا dad iyo ku nool malaha qoomiyad aan ku noolin halkaas ma jirto khaasatan shanta qaybood ee hadilmay Soomaalida ka loo fiirsado Soomaalida cid kasta waa degan tahay waliba hadilmay isbeddelkaas ee isbeddelkii ka dhacay hadilmay kelinki shanaad amba hadilmay aha dawladda hadilmay Soomaaliyeed Somali state sida imka hadilmay aha ay magaca rasmiga hadilmay aha ku shaqayn doonto kulkaas arrimahaasi haddii ilmiye baxo ahaa waxa loo baahan yahay xagga dhaqaalaha xagga siyaasadda iyo haddii ilmiye isbeddelka guud ee bulshada haddii ilmiye dadyoogu ku nool mandaqadanba si weyn bay u saameyn doontaa waana arrin haddii ilmiye baxo san horeba iyo taariikhna ah ay tahayna haddii ilmiye baxo saameyn doontaa cid walba geeska Afrika ku nool siyaasigu hadalkiisa uu sii watay waxaanu soo hadal qaaday xubna saraakiila oo ka goostay ciidanka qaranka Soomaaliland isagoo xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay in arrintaasi xalkeeda gasho sidoo kale wuxuu fariin u diray siyaasiyiinta iyo salaadiinta reer Soomaaliland isagoo ka hadlayna wuxuu yiri horta arrinta haddii ilmiye bukulka yaanayno ka sii ballaarin intay tahay halka ay ka soo askumayso waa inaynu haddii ilmiye maxaa ogaanaa waxaana ila tahay haddii ilmiye xal u helista arrintaasi waa arrin haddii ilmiye maxuu ahaa qaab dhismeedka dowladeed ee haddii ilmiye maxuu ahaa maanta taagan Soomaaliland iyo adeega haddii ilmiye looga baahan yahay qaab dhismeedka haddii ilmiye maxuu ahaa wadanku leeyahay haddii ilmiye si dadku ay raali ka wada yihiin ay noqdaan iyadoo haddii ilmiye saraakiishaasi ay haddii ilmiye tirsanayaan in haddii ilmiye maxuu ahaa la gacan bidixeeyey iyaga iyo beelahay ka soo jeedaanba iyo horta arrintu ay tahay arrinta loo baahan yahayna kulkaas siyaasi ahaana in haddii ilmiye loo galo haddii ilmiye maxuu ahaa kulkay noqoto beelaha haddii ilmiye Soomaaliland haddii ilmiye degana haddii ilmiye maxuu ahaa dhaqankooda haddii ilmiye wax weyn bay ka qaban karaan sidii arrintan ciilaf weynba loo haddii ilmiye maxuu ahaa loo galay waxay u baahan tahay dhinacaas in laga eego dhinaca haddii ilmiye dhismaha ciidanka Soomaaliland wax loo baahan yahay isagana si haddii ilmiye ciidankaasi uu u shaqeeyo aanu tafaraar keenin haddii ilmiye maxuu ahaa in isagana loo haddii ilmiye habeeyo isu geyn meesha waxaa haddii ilmiye maxuu ahaa ciidamadaas haddii ilmiye saraakiisha ciidanka ciidamadaasi haddii ilmiye ka goostay ciidankii waxay tirsanayaan wax gaara oo ay leeyihiin waxaa haddii ilmiye maxuu ahaa xuquuqdii aanu lahayn iyo tiro iyo tayadii ay ahaydba inaanu haddii ilmiye ciidanka ku joogno ayaan meesha oolin sidaasi haddii ilmiye u goostay kulkaas siyaasiyiinta Soomaaliland beel kastoy ka soo jeedaan haddii ilmiye maxuu ahaa waxa loo baahayey sidii wadanku uu ku degi lahaa burbur iyo haddii ilmiye maxuu ahaa dhibaatooyin haddii ilmiye aanay u iman in haddii ilmiye cid walba mas-uuliyadda saaran inay wax ka qabato inay arrintan wax ka qabato sidaas awadeed siyaasi ahaan anigu waxay ila tahay dowladda maanta jirta iyo dowladihii hore ee dhibaatada taagan ay kasoo askumayaan iyo haddii ilmiye maxuu ahaa dowladda Soomaaliland siday u maamulayso militariga arrimahaas in haddii ilmiye maxuu ahaa laga wada fadhiisto oo haddii ilmiye siyaasiyiinta kala duwan ee beelaha Soomaaliland ka soo jeeda ay haddii ilmiye maxuu ahaa arrintan wax ka qabtaan taasna sidaas haddii ilmiye ogsoon tahay shirkii haddii ilmiye maxaa gacan libaax lagu qabtay ee beel weynta haddii ilmiye maxaa ahaa garxajis ay haddii ilmiye maxaa ahaa soo jeedisay haddii ilmiye arrimahaas oo kale sidii loo dhammayn lahaa waxa la gaaray waqtigii aad iyo aad runtii arrintii loo qaad dowladdu ay u qaadan lahayd wax muhiim ah haddii ilmiye beesha ay saraakiishani ka soo jeeday garxajisna siyaasiyiinteeda iyo madax dhaqameedkeedu qudhidoodu ay haddii ilmiye maxuu ahaa wax ka qabtaan laakiinse cidda lala hadlaya waayo waa dowladda ugu dambeyntii siyaasi Ismaaciil Rabuuba wuxuu ka hadlay xaaladda tukareeq iyo sida xal loogu heli karo isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi dhismeedka haddii ilmiye Puntland wixii Soomaaliland ay ka asaasantayba ambaba Soomaaliland iyo Soomaaliya is imidkoodii iyo
labadii hadilmay wadan ee hadilmay lixdankii isu tagay ee wax ka qabashada arintaas hadilmay maanta ay hadilmay asal ay saldhig u tahay dhibaatada maanta ka taagan Soomaalida dhexdeeda iyo geeska Afrikaba horta de Puntland ismihiisu waa mid aan gabigiisu aqoonsanayn in dhulkani uu yahay dhul Soomaaliland aan Soomaaliland na halkay ay arintan ka saar lahayd culayska Soomaaliya iyo Soomaaliland arintan hadilmay ka dhaxaysa ee keentay in Soomaaliland iyo Soomaaliya ay ku noqdaan labaduba sidii hadilmay kulka isu yimaaday lixdankii ay ahaayeen dawladda Soomaaliland runtii way ka hadilmay muxuu ahaa gaabisay inay arintaas Soomaaliyana hor dhigto caalamkana hor dhigto arintu ay noqoto arin hadilmay muxuu ahaa gaarta ay ku haysa labada hadilmay muxuu ahaa arrimood xagga Puntland dhibaato ka imanayso dhinacan hadilmay guud Soomaaliland dhibaato ka imanayso taasa hadilmay horta wax dhibaatadan wada ay tahay sool iyo sanaag khaasatan sool cid wal oo hadilmay taariikhda geeska Afrika ka warhaysa cid kasto oo hadilmay muxuu ahaa maanta xal u raadinta geeska Afrika ku hawlanay way ogsoon tahay in hadilmay sool ay hadilmay ka mid tahay Soomaaliland Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa